صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يعني إن شاء الله تعالى وحن تلمامي دونا دور قضب وأنا قلت لك لي دادك مسلمين تكو عيدة يا نيروبي إن أنو شاقنو وأنو قيحنا محايا لي وحان أدياري ناي داد شاكدا وطا أما دالين يرو ومالين تا إن شاء الله تعالى أو شغين إيسا إن إلهي درتين أو شغين إيسا dadka marka tukanaya ee muslimiinta waxa laga doonayaa insha Allah ta'ala in ay dadka adeecaan oo ay maqlaan meelaha ay yiraahdaan meelaha lama mari karo waa inay ka leexdaan oo meelaha ay u tilmaamaan ay maraan marka muhiimadu waxay tahay waa dadka jaakadaha qaba in la maqlo oo maalinta dartiin u taagan doonayaan nidaamka ciidda inay ilaaliyaan qodobka labaad waxaan u diyaarinay dadka ambalaasiyo loogu talagalay qofku haddii wax uu noqdo waxa jira dad waaweyn oo laga yaabo neeftu inay ku dhigto ama ay si noqdaan qofkii markaas si noqda insha Allah ta'ala telefoonu la soo xiriiri doona si loo caawiyo ama gargaarka degdeg ah loogu sameeyo qofka muslimka meesha ku dhiban waxa kale oo aan tilmaami doona garoona lagu ciidayo waa garoonka Sayid Cali Club iyo Burhan State labada garoon baa lagu talagalay xaafada Isli inay ku ciidaan garoonka shisha waxaan ugu talagalay dhalinyaradu inay aadaan garoonkan dhow ee Burhan State waxaan ugu talagalay maandaaba dadka waaweyn ayna gaarin garoonka shisha inay garoonkansa ku tukadaan marka waxaan aad u codsanaynaa insha Allah ta'ala in wixii yar yar ee socon kara ee dhalinyaro ah ee kaligooda inay garoonka shisha aadaan dadka waaweyn ee odayaasha ama hooyooyinka waaweynna inay garoonkan ku tukadaan oo saxmad uuna noqon hadii dadku ay qofku wax noqdo lambarada uu la soo xiriirayo waa 07153631 98 iyo 07072097 2104 labada lambar buu soo garaacayaa ama qofka u dhow haduu og yahay lambarkaasuu soo garaacayaa den waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in la caawiyo oo waxa uu u baahan yahay laga caawiyo wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu